subax wanaagsan dhegaystayaal qodobada wararka raadiyaha kulmiye saaka kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo xalay kulamo gooni gooni ah ku yeeshay magaalada dhuuso mareeba shirka madaxda dowladda soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo maanta lagu wado inuu ka furmo magaalada dhuuso mareeba dowladda soomaaliya oo ka digtay roob dabeelo wata oo ku dhuftay qaybo ka mid ah soomaaliya ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay dhalinyaro habeenkii dhac ka geysta gobolka Bari Jubbaland oo sheegtay inay burburisay xarumaha Al-Shabaab ee ku leeyihiin gobolka Jubada Hoose qarax ay caruur ku dhinteen oo ka dhacay dalka Nigeria iyo kiisaskii ugu badnaa ee coronavirus oo maalin qura laga diiwaan geliyay caalamka Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaada Hormuud saaxiibkan u qaad. Waa subaxnimo xadda taariikhdu waxay ku beegan tahay 19ka bisha 7aad sanadka 2020ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhriyay sawiraheena Shamis Xasan Haaruun. Mahadsanid Cali Ibrahim Abdullahi Cali Suhaifa war soo saarayna saaka marka la soo xunaysay dhageystayaal waxaad ku soo dhawaataan faahfaahinta qodobada aad dhageysateen Madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa xalay kulamo gaar-gaar ah ku yeeshay magaalada Dhuuso Mareeb dhinaca kale waxaa lagu wadaa in shirka uu maanta ka furmo magaalada Dhuuso Mareeb sida uu ku waramay wariyaha Cali Cilmi Salaad Madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay magaalada Dhuuso Mareeb kulamo gaar ah kula qaatay madaxda maamul goboleedyada intooda ku sugan magaaladaas madaxweynaha oo gelinkii dambe ee shalay gaaray Dhuuso Mareeb ayaa kulamo ka horeeya furitaanka wajiga labaad ee Dhuuso Mareeb kula qaatay madaxda dawlad goboleedyada kuwooda ku soo dhaweeyay shalay Dhuuso Mareeb madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaan qayb ka ahayn madaxda kulanka la qaatay madaxweynaha kaas oo maamulkiisa uusan xiriir wanaagsan ka dhexeynin dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca kale shirka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu ka furmo magaalada Dhuuso Mareeb iyada oona uu shirgudoominayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana la filayaa in looga hadlo arrimaha siyaasadeed ee haatan ugu waaweyn dalka oo igu horeeso doorashooyinka ku soo wajahan magaalada Dhuuso Mareeb ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee furitaanka shirkaasi kaas oo markii ugu horeysay ee isku soo hor fariisan doonaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo in mudaha aan kulan yeelan Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay roob dabeylo wata oo ku dhufta qaybo ka mid ah Soomaaliya Liban Nuur Xasan ayaa ka warramaya Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay dabeylo ay sheegtay inay ka dhasheen roobka xagaaga ah ee dalka ka da'aya. Qoraalka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in laga cabsi qabo in dabeylahaasi ay ku dhuftaan dhulka xeebta ah ee dhaca gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose ee Koonfurta Soomaaliya. Dabayshani oo ka soo bilaabatay jihada koonfureed ee gobolka Jubbada Hoose kuna socota xawaare u dhexeeya 30 ilaa 40 iyo 5 kilomitir saacadiiba ayaa ku wajahan jihada waqooyi bari ee Soomaaliya waxayna ku socotaa dhulka xeebta ah ee dhacaynta u dhexeysa labada jiho ayaa lagu yiri digniintani ka soo baxday wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya sidoo kale wasaaraddu waxay shaacisay in saacadaha in saameynta ugu badan ay dabayshani ay bilaaban doonto saacadahan soo aadan sida la saadaalinayo waxayna halista ugu badan wajahayaan magaalooyinka Kismaayo, Afmadow, Jamaame, Badhaadhe, Marka, Baraawe iyo deegaano kale oo dhaca gobolada dalka halista ugu weyn ayaa lagu sheegay digniintani in dabeylahan ay ka geysan karaan burbur hantiyadeed oo soo gaara guryaha ku yaala deegaanada dhaca dhulka xeebta ah iyo dunyaha kalluumeysiga waxayna wasaaraddu uga digtay bulshada ku nool deegaanadaasi ee ku xusan digniintani inay muujiyaan taxaddar dheeraad ah sidoo kale wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqday maamulada ka jira degmooyinkaasi ku xusan qoraalkan iyo hay'adaha gargaarka ee ka hawlgala inay u diyaar garoobaan xaaladani soo cusboonaatay isla markaana ay taageero u muujiyaan bulshada ku dhaqan dhulka xeebaha ah ee deegaanada bari ee dalka ugu dambeyntii digniintani waxaa lagu sheegay in dabeylahani la arki jiray xilliyada xagaaga ah isla markaana laga arki jiray qaybo ka mid ah dalka balse sanadkan ay sii xoogaysteen Mahadsanid Liban Nuur Xasan
ciidamada amaanka ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen dhalinyaro xilliyada habeenkii ee dhac ka geysan jiray gobolka Bari. Umar Maxamed Soomaane hayno ka warama. Howlgalkan ayaa saacadii la soo dhaafay ciidamada amniga Puntland waxa ay ka sameeyeen deegaanka hoostaga magaalada Qardho ee gobolka Bari, iyadoo muddada howlgalkan uu soconayay saraakiisha lamaha amaanku ay sheegeen inay amniga ku xaqiijinayaan. Muddada uu howlgalka soconayay ayaa ciidamadu waxa u suragashay inay gacanta ku soo dhigaan dhalinyaro lagu eedeeyay inay xirnaayeen dareeska ciidanka booliska Puntland, kuwaas oo dhibaatooyin qalqal ammaan dirre iyo dhac u geysanayay qaybaha bulshada ku nool magaalada Qardho iyo deegaanada ku teedsan. Dhalinyarada lasoo qabtay ayaa iminka ku xoran saldhigga booliiska magaalada Qardho, kuwaas oo baaritaano lagu hayo. Haddaba warbaahintaasi ay faahfaahin dheeraada uga hesho arrimahaasi, cataliyaha saldhigga booliiska magaalada Qardho Cumar Hiirad Kaarto uu la hadlay warbaahinta isaga oo ka warbixiyey natiijada ka soo baxday baaritaanka ay ka sameeyeen magaalada Qardho iyo deegaanada ku teedsan. Isagoo sheegay in dhalinyarada lasoo qabtay iminka ku xiran saldhigga booliiska magaalada Qardho baaritaano ay ku socdaan, sharcigana ay degdeg ku horkeeni doonaan. Moobilada ay u jeedaan iyo qoriga ay u jeedaan wuxuu ahaa qori lagu baarto bulshada ku dhaqan degmada Qardho. Laba nin bay ahaayeen, labadii nin waa xiran yihiin wixii ku jira saldhigga dowladda. Sidaa u jeedeen moobilada waxaa iskale nimankaas dhibanayaasha oo aad wada arkaysaan ayaa iskalahaa oo laga futay. Ciidanka ammaanku waa uu ku guuleystay in uu soo qabto nimankaas qaato culdariiqa ah oo dadka shacabka ah moobilada ku dilaaya. Way soo qabteen, sharcigaana la horgeynayaa, cadaalad baana la marinayaa. Waxaanu ka codsanaynaa qof kasta oo qori sita markii la arko oo xaafadaha fogfog maraya in lala soo xiriiro biliiska oo la yidhaahdo halkan waxa maraya nin qori sita ama tuutaha sito ama dhar shacaba ha wato. Sida ay sheegeen dhibanayaashu, ninkaasi wuxuu ku been abuurtay ciidanka dowladda Puntland, gaar ahaan ciidanka Xurgoble oo tababarka ku jira. Sharaf weyn baanu ciidanka u haynaa. Wax qori sito oo magaalada yimaada ma jiro. Hal askari oo ka mid a oo shacabka degmada Qardho uu dhibaato ka sheeganayaa ma jiro. Waa been abuur. Hadalka ka soo yaray taliyaha saldhigga booliiska magaalada Qardho ayaa ku soo beegmaya, iyadoo dhowaan saraakiisha lamaha amniga ay soo saareen digniin ku wajahan in dhalinyarada aan loo adeegsan falalka ammaandirrada, islamarkaana ay ka feejignaadaan wax kastoo amniga wax u dhimaya. Waxaana sidoo kale saraakiishu ay farin u direen waalidiinta ku nool deegaanada Puntland in carruurtoodu ay ka wacyigeliyaan dhibaatooyinka qalqalka ammaandirrada oo ay ka qayb qaadanayaan, deetana aysan saldhigyada booliiska uga daba imaan haddii dhalinyarada lagu soo qabto falal amniga ka baxsan. Jubbaland ayaa sheegtay inay burburisay xarumo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo. Taliyaha guud ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo ay dhowaan ciidamadu ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada kala dhaca waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo. Taliyaha ciidamada guud ee qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay Jubbaland ay burburiyeen saldhigyo ay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Buule Xaaji oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay ka hortageen weeraro qorshaysan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u qorsheynayeen inay ka geystaan deegaanadaasi. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada ee qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar ayaa waxa uu sheegay in ay marnaba aysan ka daali doonin howlgallada ay ciidamada Jubbaland ay ka wadaan deegaanada kala dhaca waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo, waxa uuna sheegay in ay la wareegeen deegaano hor leh ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay fariisimo cusub ka sameysteen. Risaalada aan ku jirno oo dhowr iyo tobanka ah, dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka dhacay howlgallo dhowr ah oo ay fuliyeen ciidamada daraawiista dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 43-aad iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee darab. Waxaana ugu dambeeyey labadii howlgal oo asbuucan gudihiisa la fuliyey, kuwaas oo laga fuliyey Buule Xaaji oo dhacda galbeedka degmada Kismaayo, halkaasoo lagu burburiyey fariisimo ay ku lahaayeen Al-Shabaab, looguna geystay khasaaro weyn loogu geystay. Sidoo kale waxaa la ku xigay howlgalkii ay ciidamada ka fuliyeen
deegaanka kooban oo dhacay isaguna galbeedka degmada Kismaayo, waqooyiga waqooyiga degmada Kismaayo. Howlgalladaas oo lagu weydayay awoodda Al-Shabaab isla markaasna lagu maaragtay fashilinayay dagaalaha iyo waxyaabaha ay khiyaamooyinka ay maleegayeen. ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeeyay howlgallo ballaaran ka waday deegaanada dhaca waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay inta badan markaasi la wareegeen deegaano horle, kuwaas oo inta badan aysan deegaanadaasi aysan ku sugnayn muddo badan, waxaana markaa xilligan ay ciidamadu markaa u ruqaansadeen deegaano horle oo ka kala tirsan waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo. Cabdulmajid Cabaas Aadan, Fantastic KNN, Kismaayo. Halka warka subaxad kala socotaan dhageystayaal, waa Radio Kulmiye Muqdisho Soomaaliya. Imikana wararka dibadda. Booliska gobolka Waqooyi Bari Nigeria ee Katsina ayaa sheegay in ugu yaraan 6 caruur ah ay ku dhinteen qarax ka dhacay meel tuulo ah. Qaraxa ayaa waxa uu sidoo kale dhaawac ku soo gaaray 5 caruur ah. Gobolkan oo uu ka soo jeedo madaxweyne Mahamadu Buhari ayaa waxa aad ugu yar qaraxyada. Booliska gobolka Katsina ayaa sheegay in qarax bambaano uu dhacay kadib markii caruur caws u jirayay xoolaha xaafadaha lagu dhaqdo ay soo qaadeen. Qaraxa ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay tuulada Yamama, waxayna caruurta ay waxyeelada ka soo gaadhay da'doodu u dhaxaysa 9 ilaa 12 sano jir. 5 ka mid ah caruurta uu qaraxu galaaftay noloshooda ayaa ka soo jeeda hal qoys. Ugu dambeyntiina waxaa si weyn u sii kordhaya kiisaska cusub ee cudurka corona, iyadoo 24 kiisaa ee la soo dhaafay la diiwaan geliyay ku dhawaad 260,000 oo kiis. Tiradan 400,000 ayaa ah tii ugu badnayd ee hay'adda caafimaadka adduunka ay diiwaan gelisay maalin qura tan iyo markii uu bilowday cudurkan safmareenka. Wadamada kiisaska ugu badan laga diiwaan geliyay ayaa waxaa ka mid ah Mareykanka, Brazil, Hindiya iyo Koonfur Afrika. Kiisaska cudurka COVID-19 ama coronavirus ee dunida oo idil ayaa haatan ka badan 14 million oo kiis. Gudahaana dhegeystayaal, warkiisu waxaad kala socoteen KNN. Waa naga intaas. Cidii uu sheegay waxay dib uga baaran karaan bejka inuu internetka ku leenahay ee radio kulmiye.net. Inta ka horeysa waa bahdi warkoos waxa isku duban idil sidaasiyo nabadgelyo.